World Remit waki ayandu tabu takali wuxuu awl soo marin jiray transaction kisa World Remit marka saadka u diiday sababta wuxuu doonayay sida saadko kale in la sameeyo laakiin birigii hore waa runteed waa same way Premier Bank no the worst keno ugu xun way waana ogtiin inuu CEO-ga in ayuu xahay ninkani minka in governor ka bankigeen central bank wuxuu ahaan jiray CEO-ga maxaan ku raaba Premier Bank madaxweynaha ka soo kaxeeyay oo inooga dhigay inuu maanta mas'uul ka noqdo central bank keno dhan ninka CEO wey marka waa runteed wey ayagna wada heer ma aragtay inuu taas laakiin imika ayaanta dhawayd wax xalaaqay kan Premier Bank muxuu ahaayeen World Remit-ku wuxuu yidhi anigu Soomaaliland inta credit-kiisa lagu siiyo inta uu sheegay runtii that's why uu cancel gareeyay ma aragtay wuxuu yidhi anigu muqdi in Soomaaliya 3.5 kiliya u diri jiray barkii hore marka hadday yiraahdeen Soomaaliland magaceeda laga gooyo kama go'ayo marka uu ka baxay isagu already totally marka inta ay credit uu leeyahay marka laakiin waa runtii wey barkii hore Premier Bank uu soo maray waa ka baxay marka aad erguleed yaa u qabqabanaya cagahba iyo gacmaha iyo lugaha ka xidhxidhaya World Remit yaa ka xidhxidhaya waa dawladda Soomaaliland soo Cabdiraxmaan oo qolqolchooga waa in dawladda Soomaaliland qabsado anagoo qurbachooga waa in la garabkiisa taagnaano la qabqabanno dawladda Soomaaliland inaanu intii aan ka qeylinayn imsa sanadood ka horbay ahayd markaan ka sheekeynaynay lixda baane Soomaaliya leedahay Soomaaliland ka furan imsa ka qeylinayn waa runta in saaray waadigi ogaa balaag waan jixta waan soo qoray waan soo dhigay anigu waan research baan ku sameeyay ITU ga adduunyada telecommunication ka adduunyada waxaan oo dhan transaction ku inaynu ka xurun labada in shirkadood ee Somaliland ee lobbyiska ugu badan bixiya in aynu ka xurun 252 waa dahab shil iyo telefoon ma doonayaan serveriskooda waxay doonayaan sidan imikaba uu doortay dahab shil in marka lacag laga soo diro from anywhere inay Soomaali ahaan ku tagto dhammaan gees to gees sababtoo ah haddii imika Soomaaliland ay different code 252 ka duwan ay samaysato dahab shiil iyo telefoon buuxa khasab ku noqonaysa inay different serveries gooniyo oo sidii dal ahaan oo kale imika 259 oo kala banaan kaa weeye you know inta laynaga doonayo ITU-gu kuma xidhna aqoonsi iyo akawa labadaasiba kuma xidhna adduunyada waxaa laynaga doonayaa inaynu haysanno in maxaan ku raadaa ama inaad damaanad keento ama inaad $200,000 sababtoo ah berigii hore intaanu technology-ga badan soo bixin I'm talking about like 40-50 years ago markii waxaan telefoonada oo keliya ay shaqayn jireen bay yidhahdeen maadaama transaction country to country koodka aa isticmaalaysaan waa in deposit la idinka haya maadaama telefoonadu de you're talking about waagii hore telefoonadu aanay datuken technology-kan cusub aanu jirin marka still waa sidii weeye dahab shiil waa inaga dhiga waa maxay dawladda bixin karta 200,000 ma doonayso waxa jiray I don't want to okay waan ka noqday sababta waxay noqonaysaa personal wasiir berdhowta laga casilay oo weliba nin da'yar ahaa IT-ga fahansana oo ayaan dhowta laga casilay wasaaradda telecommunication-ka ayaan islahaa aad ugu farxay oo aan islahaa kii kelihaayo fahansanaa buu ahaa maxaa ku raadaa sida waxaan ugu shaqeeya war aynu kasaa la yidhi war ninka lobbiga ugu weyn waxa ku haya dahab shiil iyo telefoon oo markaasna xoogigiisu iska maartay iyo iska aqbalay sida uu ku aqbalay laakiin wuu noo banaanta welina wey kuwan cusubina imika wale waxaanu isbeddel baanu samaynaynaan anigu waa iska sidii marka intaynu ka dhimanayno seertalkaasun baynu ku jirayna weliba daan waan inaka yar weyno maaragtay de dhawaan wax saasoo farmadan ma wax harsana marka inankun baan idin lahay futurekeena iyo futureka caruurteena ha ka ogolaanna qofna meeshan dhiig badan baa loo soo daadiyey waa loo soo dhintay haddana at the same time inakii waa isku hayna maaragtay hangool oo maaragtay wixii opportunity-gii aynu dalkeenna ku horumarin lahayn aynu dalkeenna aynu waxyaalo far badan ugu samayn lahayn inakii waa iska hortaagan inakii waa iscawarayna inakii waa isdilayn waay maxaad ummadan waad xaq baad u leedahay inaad postal system-kaaga adduunyada aan la aqoonsanayn oo dhami sida ingiriiska mareykanka oo kale u shaqeysa taiwan waa laga arkay waxa weye adduunyada siid kuma laha ITU-ga iyo akawa shaqo kuma laha aw waan ukeena beverski waan ukeena laakiin yo apply garanaya ma jirto waxaa lagu leeyahay in koodkan aanay ku xidhanta waxaan oo dhami maanta mabeynaan soomaali ismabeynaan sheeganay laakiin madaxweyne daacadi ma jiro kii kale yimaadee britain ma jiro
ما أنت واقوع وحكولي عين دو تب وحن وذي أرلاع إن ذلك الله قبته قدام الدورشين أيام ما كارثين بقى ور هذا هو الشق وحي لبيت قبته واحد دونس يا دوحن كجد وانت هاي كان سي صعبة ذلك الله عري بربري بابي دعني فيه ما هو مصوش كل ذي ما حد دونس عاد كجد وانت هاي دونس أنا ذلك الله صمد كان يكن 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 ما ينوح سوى قاضي حسبك أبو عارض كي وحوها إنه الباب إنه مسك قراعه أو يراهبه وإنا نبيذ هلا صوبتا إساقي أغوشتا كان كلا وإن كامبت أو تدوى سندود بفريو عيب تيسيو لن يسود دلك وبربريبا طال لكن كي كان لحتا صوب صعبا داعات كما وطنيمك واي بل كلمة دا سوى ويدية ما حاق قبو ويدان دبيذ ويسكرا عين وحينا دم كل واتيس عطايا أنا كلا حمانا سيعة بيننا أفرتك عشاء صدك عشاء عرطان كدب دلك الوري واسك سلا صوك الله مركا وإنه كحيقنا إنتين يرى عن قبيالة دي كان أنولان هاي دلك بربري إبابي إني قدو من جتادنا تواني فورا ورسك صوبتو إنه مال ودخل دان مريان أركا وان لايا كتشو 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 وين ديدي بركا وان the worst history إنتين صوبرتو ومدحويني وغحما وغكرتنا درنا I'm fishing كان هاي I hope in market overwhelmingly in 80% even حتى 15% أنا لغو دورني عدك هدي لعيرة لكن كوي كل إنه دي بنيني هذا اللي دوكل محاكي قدو أنتي برنامج شيء وحدو نسان يعني different وحنا كل عقباتها ولي وقوة ما أنت وقف 48 hours أنت أردت إن عمل الذهب شيل لعي حوم يسوقرن يعني ترى تو أوجدن محاكي رضا يعني وح يعني United Nations ما أنت لين الشيء أنا يدور دي سومالي تري إن أنا كعب مارتي مريتر قرينا هنا إن دور شوين كودي marka xaleema la yaabo ma yahay dadka Brito baarlamaanka Soomaaliland baa laga dhawaaqay in Soomaaliya la saarax wax weyn igu ma habay imka intii aan soo jeedi kara doqonta ki gaar alxamdulillah taa wa ilaahay inuu nabariya wa arkiisin in self determination ki shalayto ay ku dhawaaqeen in nimankii raa saxaraha guul weyn weey kuli rajo weey jirtaa laakiin ayno igino waan ka baxaynaa dal waan masal wa maasintina dhamaantina thank you.